labaatan sano waxba maan dhigan inaan koorso jiro English ah ama computer aan dhigto mooye waxaan baahi suuqi shaqaalahii dawladda markaan isugu nimid waxaan arkay in lagu kala tagay waxbarashadii waxay qabatay baahi badan oo waxbarasho sagaashankii markaan ka baxay form 4 jaamacad goorbaan bilaabay baad u maleynaysaan anigu afar ciyaal la waan jaamacad u bilaabay 2011 form 2 markaan dhameystay Hargeysa dagaalku ka dhacay burbur iyo jabhad baan u galay aydinnay ka bishii labaad baan ka cararay meel awaare la yiraahdo xamar baan tagay form 3 iyo form 4 baan dhameystay haddana USC baan dhigtay burburkii xagga iyo Soomaaliya yahay bay mahad oo dhami u sugnatay waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa bogaadinayaa ardayda aynu maanta xafladooda qiimaha badan aynu halkan ku joogno ee ka qalin jabisay ama dhamaysatay waxbarashadii dugsiga sare gaar ahaan galaaska afraad ee form 4 anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ardayda meesha ka qalin jabisay waxaan idin leeyahay hambalyo ilaahay garabkiina ha galo waxaa kaloon iyagana bogaadinayaa waalidiintii ardayda ku soo tacabtay ee garab taagnayd oo ay ugu horreeyeen hooyooyinku waan idin bogaadinayaa ilaahay khayr haydi ka siiyan leh nimcada ugu weynaynu haysanaa waa islaamnimada waxaa kaloo inu haysanaa nabadgelyo aad iyo aad u qiimo badan oo maanta ay dareemayaan dadka aan haysan waxaynu ku gaadhnay dowladnimada Soomaaliland ee dalka ka jirta anigu waxaan ahaa ardaydii ka qalin jabisay ama dhamaysatay form 4 1999 dowladdii Soomaaliya ee ugu horreysay dowladdii Soomaaliya la isku oran jiray waxaan ahaa ardaydii ugu dambeysay ka baxa form 2 markaan dhameystay Hargeysa dagaalku ka dhacay burbur iyo jabhad baan u galay aydinnay ka bishii labaad baan ka cararay meel awaare la yiraahdo xamar baan tagay form 3 iyo form 4 baan dhameystay haddana USC baan dhigtay burburkii xagga iyo Soomaaliya waxaan uga jeedaa maan helin xafladan qiimaha badan ee maanta aad ku haysataan iskuul kasta oo Soomaaliland in loo qabanayo maanaan helin chaniska nimca weyn baad haysataan waxaan u mahad celinayaa raabidatul caalam alislaami oo ka hirgelisay arrin aad iyo aad u wanaagsan oo waxtar dalka iyo dadkaba u ah iyo islaamnimadaba oo ah iskuulka ay meesha ka dhiseen iyo hay-adda qarnal ifriiqi oo iyaduna maamusha waan u mahad celinayaa waxaan ogahay inaad hesheen fursado aanay helin ardayda reer Soomaaliland oo gaar idin ah oo ay ka mid yihiin scholarshipyo inaad hesheen intiina ka faa'iidaysan kartaa taana waan ka mahad celinayaa ardayda waxaan leeyahay waxaan arkayaa anigu waxaan dhalay Caydiid Cabdirashiid iyo Caydiruus Cabdirashiid oo ka mid ah caruurtayda caruurta halkan ka qalin jabinaysa maalintii ugu dambeysay imtixaanka dhamaystaan farxad weyn baa ka muuqatay ay u damaashaadayaan inay ka nasteen ka lahaadii subaxii ay ka lahayeen oo ay firaaqo badan heleen aad baan uga xumaaday anigu inay ku farxaan firaaqada oo ay idhaahdaan imika 12 sannana la kan lihinayay waxaan aaminsanahay intiina kana la wad la qabtaan anigu arrintaa waan ka murugooday qol baan u soo xidhay labadoodaba waxaan u sheegay inay heleen imika chaanis ka weyn chaaniskii hore boqolkiiba 75 waxay idin caawinayay macallimiinta exercise baa laydinka eegayay subax walba 10kii baa laydin dhigayay boqolkiiba 80 imikaada iswadaya haddaan idinku noqdo taariikhdayda
سجاشن كي مركان كبح الفون فور جامعات قربان بلابي بعض ملينسان أنا جو أفر عيال لوان جامعات بلابي لبكون يكوب يتبانكي لبعتن سنة وحب ما عندكن إن كورس يرو إنجليشة أما كمبيوتر عندك تموي وحن باهي سوق شغاله هي دولة دمر كارن سوق نميت وحن أركي إن لقيك كل تجاي وحبر شدي وحاي قبتي باهي بدنا وحبر شو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوق على جو اللهين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سوق لنا يو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها يو أونلاين جيمزكا هدبا محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تعدى الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن